warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa hawlgal qorshaysan oo ay xalay gudaha suuqa bakaaraha ay ka sameeyeen booliska sida gaarka ah u tababaran ee harimcad iyo kuwa nabad sugida oo gudaha u galay suuqaasi. Hawlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, waxaana ciidamadu ay sidoo kale isku fidiyeen xaafadaha warshadii hore ee caanaha, warshadda Taraqa, xaafadda Daarussalaam iyo degmooyinka ka mid ah qaybta bari ee gobolka Banaadir. Ujeedka hawlgalkaas ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka sida uu shaaciyay taliyaha qaybta booliska Banaadir oo xalay kormeer ku tagay suuqa bakaaraha. Farxaan Qaroole ayaa intuu uu socday hawlgalka xog wareystay ganacsatada bakaaraha oo uu wax ka weydiiyey amniga guud ee suuqa oo ah kan ugu weyn suuqa magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan hawlgalladan oo looga gol leeyahay xaqiijinta amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Boolisku ma shaacin natiijada ka soo baxday hawlgalka iyo haddii ay jiraan in dad lagu soo qabqabtay iyo in kale. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacayay falal ammaan darri ah, iyadoo haddana hawlgallo amni xaqiijin ah ay ka wadaan ciidamada booliska ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagaga hortagayo amni darrada ka dhalata waxyaabaha dhibaatooyinka u geysanaya shacabka iyo weliba magaalada gudaheeda. Dhaqdhaqaaqaas iyo hawlgalkaas oo ujeedkiisu ahaa in lagu ogaado waxyaabo badan oo amni sugida ah.